Ridwaan Saciid waxay joogtaa ayadana Minnesota aabo oo dhintay iyo ilmaheeda iyo fidnada gaalada dhexdeeda ku haysata in Ilaahay ka mootiyo $200 ay masaajidka ku kabatay. Waxaa kaloo halkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo raxmadda iyo wanaagga ay falaayaan ku irsaaqo walaalkeena abaha iyo tiimkiisa. Waxa waaye isma ka seenin, ma is aqoonin, habeen habeena ka mid a ayuu shaash oo ka arka oo iga soo baxay. Waa ballanay, ballantiina uu nagu yimaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta. Waxaan isla soconaa saaxiibkay Abwaan Cali, waxaan ka imaanay Xamarweyne, waxaan joognaa Madiino ee xaafadda Burbishaaro. Maasha allah, Abwaan Cali, masaajidkaana rabnaa insha allah wixii ummadda sadaqa ay soo dhiibeen, wixii oo ka aada inaan ku darno insha allah sadaqa jaari waaye. Maanta aad aan usoo fogaanay, waa dareemi karnaa, waxaan joognaa xaafadda Burbishaaro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wamaa manaca masaajid allah. Marka haddaan maanta masaajidka waxaa waaye ummadda soomaaliyeedna waa noo jeedaan, waa nala socdaan. Marka aad masaajidkan sii gelayna waxaan joognaa masaajidkan joognaa walaalaha Soomaaliyeed ee meelba joogtiin waxaan idin leenahay Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Waxaan la joognaa culimada masaajidka ama dadka gacanta ku haya masaajidka dhismihiisa. Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Waxaan rabaa inaan idin guddoonsiiyo lacag. Walaalaha Soomaaliyeed, maanta sadaqada waxa waa wax Rabbi qoray. Meeshii Rabbi u qoray ayna tegaysaa. Maanta waxaan joognaa masaajid annaga hore uma naqaan, lagdadaana dhahay. Masaajidkaasa wuxuu rabaa in la caawiyo. Masaajidka wuxuu joogaa gabagabo, arrimihiisa dhan way dhammaadeen. Dad Soomaaliyeed iyo dad kale ah. Marka insha allah masaajidka axwaalkiisa waxaanu sheegay walaalkeen soo dhawaaw axwaalada masaajidka iyo xaalada meesha uu marayo. Walaalaha Soomaaliyeed la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waa salaamaynaa. Masjidkani wuxuu ahaa masjid aad u burbursan. Intan oo dhismaa aad u jeedaan oo saan loo qurxiyey, waxa qurxiyey waxaa waaye walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan oo muslimiinta ah. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Masaajidka waa ujeedaan maanta heerkan u soo gaaray, heer gabagabo joogaa. Wuxuu u baahan yahay murwaxada in lagu xero, wuxuu u baahan yahay dhulka la habeeyo, runtii loo mariyo qaybtaas dambo. Walaalkeena ayaa habeen habeenaha ka mid ah aa ino soo wacay, khayr allah siiyo. Marka annaguna wixii xaaladeena aan u sheegnay dhibaatadii jirtay, masaajid waxaa ka mid ah qaybtaas dambo hadda aan bilownay. Markaas ma saarneen lamiyeergana, ma saarneen alwaaxdana, ma saarneen derbigana, maanu dhisneen. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inay naga caawiyaan. Sidaasoo hadduu Ilaahay yidhaahdo oo noogu imaaday, khayr allah siiyo. Codkeennana idiin soo gudbiyey. Hadduu Rabbi yidhaahdo, masaajidka wuxuu u baahan minaarada, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay darbo, saliyo u baahan yahay oo la dhigo, roogi la dhigaayo, kutubada qur-aanada, wax kasto loo habeeyo, kuraasta la dhigaayo u baahan yahay masjidka, meelihii koobaha la gashanaa u baahan yahay, dugsiga qur-aanka furan, dugsi qur-aankana waa ujeedaan waa duminay, wuxuu u baahan yahay hagaajin. Qaybta weysada waa aragtaan, waxa waaye barkadii waxaa la rabaa in la jebiyo, nidaam loo suubiyo, fadhi qurux badan oo hadduu Ilaahay dadka waayeeladan oo roon inaa laga suubiyo, musqulaha la hagaajiyo. Waa baytullah, baytka Ilaahay waaye. Nin kastoo baytka Ilaahay wax ku darsado, asiga ayay akoon u tahay maanta qiyaamaha Ilaahay ka siinayo ajar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha waxaan u baaqaynaa inay masaajidka soo qayb qaataan, inta dhiman ay dhammaystiraan, minaarada ay u dhisaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo inta hadda aan sheeganay, waxaa kaloo la jirto
dadka masaajidka isma dhisaayo dad baa dhiso dadka naftirkiisa juray u baahan yihiin juradooda nafteeda wax meesha ku jir waayo maana dobar lacaga hadda oo masaajidka lagu leeyahay meeqay dhintaa walaa lacaga hadda na lagu leeyahay waa $700 lacagaha maya lacagaha $700 haddii tahay masaajidka dhan lacagaha ka dhimana meeqa waay masaajidka lacagaha ka dhimana hadda waxaan rajaynaynaa adiga saddex kun oo dhiman $700 hadda diin ah haddii aan laga reebo gogosha haddii laga reebo minaarada dhisitaankeeda iyo inta yar dhammaystirkeeda gogosha kaligeed waxaana lagu sheegay 2000 inay galeyso insha allah waa tahay qof hal qof oo walaala qaadi karo waxaan rabaa inaan idin sheego walaalaha soomaaliyeed dadka lacag ma deeqdo dadka waxaa deeqo weji iyo qool wanaagsan inaad kula hadasho lacag kastoo bini'aadinka la siiyo waxba ma tarayso intaas kabacdi waxaan rabaa in aan guddoonsiiyo masaajidka lacagihii nasiibka uu yeeshay masaajidkan lacagaha lacagaha intaan gudagelin waxaan rabaa inaan u sheego asxaabta cumar bin khadaab madiina meeshii uu ka talinayay khilaafadii waxaa qabsatay abaar oo baahsan abaarta markii ay qabsatay waxaa la yidhi nin walba waxaa haysa la bax waxyaabihii dhan waa lala baxay nin walba wuxuu haayo bixiyey markuu bixiyey baahidii wili way kasii dartay cumar bin waqaas ayuu wacday wuxuu dhahay gurmadna soo gaarsii kolley dadkana waa dhibaateysan yahay duruuftana waa badan tahay markaasaa oor iyo adduunya lasoo diray haddana wixii markii la isticmaalay ayagana way dhammaadeen abaartiina weli way sii taagan tahay nin saxaabada ka mid neef oo qalay hilib dhan waa laga waayey abaarta markaas jirtay darteed markaasaa yaa muxamed oo cumar bin khadaab dhowr mar dhahay habeenkii wuu seexday ilaahay riya ayaa loogu imaaday cumar bin khadaab riyada waxaa loogu sheegay in ilaahay la tuugo roobna la dalbo roobkaas asaga maahayna wax kale oo nafaqo ama nolol ugu sokeysa inaysan jirin markii uu u tagay muxuu ahay masaajidkii ama dadkii asxaabta ka mid ahaa markaas waxay leeyihin muxaa qaldan ayuu dhahay markuu dhahay maxaa qaldanna waxay dhahay qadar la bixiyo iyo wax walba la sameeyo wax lagu gaari maayo wax kasta waxaa lagu gaaraa rabbi oo cilaaqaad sax lala samaysto ilaahay oo la baryo baahi tiri kara ummadda maahine haddii wax walba la bixiyo maanta wax ay taraysa male marka ilaahayaa la tuugay roobkii salaatu istisqaa loo istaagay roobkiiaa la baryay cumar bin khadaab asoo meesha ka kicinaa roobkii ilaahay keenay dadkii dhanna way barwaaqoobeen taasna waxaan ulugun leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu falin ma falmo facaan limaa yiriid asaga ah maantana ilaaha la iloobay ummad waxaan ka codsanaa inay ilaahay soo xusuustaan inay rabbigooda caabudaan maanta wax dhiba muslim waay wax caawinaa muslim waay wax dilaaya muslim waay wax baaba'aya muslim waay wax dhul gaal joogo oo qoomuluud la baraa ilmahooda waa muslim wax rafaadsan waa muslim maxaa keenay ilaaha iloowni marka ilaahay ha loo noqdo rabbi ha la xusuusto waxaan rabaa walaalaha nasiibku yeestay lacagaha masaajidka inay ku bixiyaan ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo aan rabaa inaan la wadaago culummada lacagtan waxay naga soo gaartay faadumo cabdullaahi $50 walaashay faadumo cabdullaahi waa $50 kenneday joogtaa run ahaantii masjidkan ayaan ugu sadaqeynay ridwaan saciid waxay joogtaa iyadana minnesota aabo oo dhintay iyo ilmaheeda iyo fidnada gaalada dhexdeeda ku haysata in ilaahay ka muutiyo $200 ay masaajidka ku kabatay ilaahay ajir ha ka sii iyo xasanaad ridwaan saciid oo minnesota joogto aabo dhintana alla u gaarsiiyo kolley sadaqada rabbiga wax walba bixiye ilaahayna qalbigaagu ogyahay qof walbana rabbi qalbigiisoo daalacanaa marka annagana waxaan leenahay ilaahay ha ka abaal mariyo sadaqada ay baxday ummo cabdiraxmaan oo kenneda joogta iyadana waxay soo dhiibtay $150 lambarkana waxaa u dambeeyo 83 laba hooyo iyo laba aabo kolley inay dhinteen in kale mashii kari oo aabaha iida wadaadkeeda hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ayada hooyadeed iyo aabaheed iyo caruurteeda ayay ugu talagashay lacagtan ilaahay ha u gaarsiiyo waa $150 kolley meeshaa kasoo bixiseenne ilaahay meel wax barake lahayd kugu bedelo waa ummu cabdiraxmaan kenneda waxaa
$100 ayayna ka soo diray Sawda Axmed iyo walaasheed waa $100 ee Kennedy joogan ee $100 shiiqa ama dadka gacanta ku haya masajidka Ilaahay ayaa u dhiibnay ee Rabbi asaw adeeganaay wixiisa ee risqana Rabbi askale anagana Rabbi aan abuurtay wax walban Ilaahay leey ka falmaan asaan u soo adeey masajidkan anaga hore isku ma noqon saanteen wax soo qaad waa Ilaahay Ilaahay ajir ha naga siiyo ee waxay marisa lacagta Sawda ee waxana ku xiga ee Zaki Sharif iyo Sumaya Sharif ee ayagana waa $100 Zaki Sharif iyo Sumaya Sharif waa $100 waxa ku xiga Xamda Yusuf oo Saudi joogto 2712 u dambeeyo way xanuunsantahay Ilaahay caafiyo waa labadaas $100 ee masaajidka haligeliye tir lacag kale ay soo dhiibtay jira oo kutub haligu xirmay ay tiri Ridwaan Saciidna idana sidoo kale lacag kale ay soo dhiibto kutub haligu xirmay ay dhaadan way jirtaa anaga waxaan yeelnaa qofka sadaqada dhiibay cusigiisa sida oo ugu talagal ayaan waxa ugu sameynaa $1 ama $0 ee noogu ma jira meeshan oo anaga dan ku socon hadda ilaan waxa markii la socdo waxa loo baahan yahay masaajidkan hadda dadka shaqaalaha waxay u baahan yihiin lacag ay ku shaqeeyaan ilaan biila gurigooda ka rabaa saasay tahay masaajidka xoogooda ay magaciisi ay geliyeen hase ahaatee biilkii guriga yaa siinaya markii ilaaha siinaa laakiin ka soo koo waa inuu asaga shaqeeya shaqadii lagu siiyaa sabab waa wax kasta sabab ay leeyihiin waxa ii soo heray Cabdifitaax Aadan 62 39 u dambeeyay lambarkiisa waa $1 waxa qof Muqdisho joog asagana 92 93 waa asana waa $1 lacagtaasna shili Soomaali ahaanan wadaadka ugu dhiibnay dadkan dhan macalimu amuuray leeyihiin axwaal adduunyay leeyihiin waxay soo xasuusteen Ilaahay in beedkiisa ay qarash ku baxsadaan marka kolay waa dad qof walba ma awoodo inuu macnaa ama lacag bixiyo ama walaalkiis kaalmeeyo qof kasta ma awoodo asoo lacag haysto qofkii awoodin qofkii qalbigiis Ilaahay geliyo qof ummadiisa jecel waaye Ilaahayna ha ka ajirsiyo soo dhawaaw alxamdulillaahi rabbil caalamiin meeqa lacagta baba lacagtu waa $802 haa haye waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u bareynaa si jamaa dhammaan muslimiinta meel kasta joogan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u dhimi dhaafo aamiin qaasatan walaalahan masjidka wax gashtay oo na soo xasuustay oo beedka Ilaahay soo xasuustay Ilaahay keedkooda keedkii abaa horeeyay Allah uga dhigo aamiin razaq waasa Allah siyo awlaada baar Allah uga dhigo aamiin ubadkooda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u xifdiyo aamiin kuwa diinta barta oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala beedadkii Ilaahay u qidmay Allah ka dhigo aamiin qof kasta muraad ay leedahay muraadada ay lehayd qalbteeda ku jirto khayr Allah siyo aamiin maanta wax waa maalin farxad leh wax waa maanta sadaqada waxa ugu qiimo badan maanta adoo burugsan qofka oo murugta ka qaado taa wax waa masjidka maantadan aan joogno deen ayaa u soo qaaday ina wax weynay sida awgeeda Ilaahay waxa uu rajaynaynaa ummadan seen nooga farxiyeen Allah uga farxiyo walaalahaas waxa kale oo halkan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u bareynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayrkii raxmada iyo wanaagga ay falaayaan ku irsaaqo walaalkeena abaha iyo tiimkiisa waxa waaye isma ka seenin ma is aqoonin habeen habeena kamida ayuu shaash oo ka arka oo iga soo waxay waa balanay balantiina oo nagu yimaaday Ilaahay jazakallahu jazakallahu khayr Allah badan iska xanuunsanaa jira Allah caafiyo iska xanuunsan iska koodan Allah caafiyo ha inshaallah wiliba intaas waxa dheer anaga $1 mu ku shaqeyn sadaqada sida noo soo dhiibo meel umad la aamin hada Soomaali ma jirto meel kasto cid kaliya oo la aamin oo walaal Soomaalida aamineen ee bahda maansan waay anagana waxa nagu la aamin waxa waa ficilka aan sameyno ah qofka halkiisa $1 xataa waa la sarifaa qofka gacanta laga saaraa anaga alxamdulillaah waxeena kale oo nolosheena kale Ilaahay noo barakeena rabbi aan ku tiirsanahay tawakkal cala Allah wakafa billahi walakin hasbunallahu wa ni'mal wakiil intaas baad dii aheysato kifaaya kugu taa Ilaahay waxa uu rajaynayna ummadan seen nooga farxiyeen Allah uga farxiyo walaalahaas insha Allah haddana sheekhaasigana hay walaalkiisa dhaw salaatu wasalaamu ala aisha al-mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walaalahaan soo gaarsii walaalahaas soo dhiibtay baad baa maasantiin waxa wax yar baa inaan ka xasuusino wa ali salaatu wasalaamu xur daawu ma qaatum bis sadaqa qofki xanuusan qofki muraad leh qof kasta oo niyadiisa ay asaga og
ربي سبحانه وتعالى أنا بقول جاي معايا لس وحيابنا صوب عشتين سيدا أصوب عشتين وعيتها إن مال إلهي خير إلى إني قريت البيت كأنه كاري أبو سيد غيستان إذا إنه وحيد هيا دو حنون جرو عديد يبعثك وقال إن ليه بيسجرتو كل إلهي بينك تلقى ذي معايا للرسول بعورا يداو مرضاكم بالصدقة dadkiina xanuunsan waxa ku daweeyeen sadaqada maxay la sadaqo loo baahnay ayaa maanta halkaan wala keenay maxay la masjidka dheeq uu sheegay asagaba daacadii wuxuu wari deyn baa ku jiray oo waxa wada ogsoonahay marka waxa laanahay walaalahaas wax soo dhiibtay jeebkooda ay ka soo bixiyeen ayagoo u baahanay iska soo gooyeen maxay leey qofka waxa uu haya ka bakhiilo waa qof nafsadiisa ka bakhiilo laakiin wuxuu u baahnay qofka bixiya maxay leey ilaahay waa qani wuxuu u baahan yahay laakiin adiga waxay raadaa bixis waxa ku xisaabtamay ma yara ka gooda hadii laakiin qalbigaaga ilaahay uu ku xiran yahay marna ka guumeyso maanta meel fiican baa gashateen waxay la leenahay masjida dhisteen hal bulukeytiya uu yaraadaa masjidka geliso ajar xasanada oo macnaa ku soconay sadaqa jaariiba ku noqonaya sida nabiga kaleey sar guurgana jannada laga dhisay anagu kaleey salaatu wasalaam wuxuu raay من بنى مسجدا لله تعالى بنى الله له بيتا في الجنة ما هي لا قفي إلهي درتي سبيت ولسا جنة وحوق أبل مريا ولسا جنة بقري صدرت ولا الله مسلمين دو حالنا وإدين دو عندنا إلهي أنا كنا هنا قابرو ولا لا خير كان بحيي وحاكل وباقينا إن إنور دسان من نار المسجد كا هدو إلهي ده كن يسديد بقول أياكم بحيس سيد نولش هاي هدو إلهي ده جوجش بلاستيكا oo la dhigaayo asigana waxa ku baxayo 2000 sid noo la sheegay 4000 inay naga bixiyaan si Ilaahay subhanahu wa ta'ala meeshan sujuuda la dhigaayo waaye inuu Ilaahay ka ajir siiyo wallahi fursad waaye horta masajidkan wax gaba gaba umad hore ee ugu soo tacab iyo tiir badan ee ayana ajir Allah ka siiyo anaga hadda dhameystirna umadaas ka mid tahay wiliba waxa ta qofkii dhameystiray waxa laga yaabaa umadaas hataa ila ka horeeso masajidkii wixii hakadka geliya ina dibirto wax weyn ay ku tooran tahay marka 4000 insha Allah ama 3000 ama 2000 wixii awoodeen anaga waa keenina ramadaanka horta sadaqada aad loo soo dhiibi jiray laakiin tan waa qof walba ay fursad u tahay qof walba dantiisa waa marka walaal waxaan leeyahay shilinka ah hesho insha Allah masajidkan bari ka maal marka aakhir tagno hanoo shafeeco waan maasati waa sujaadidi minaarada iyo kutubaha wabillahi tawfiq insha Allah jazakallahu khairan dhammaan walaal muslimiinta dhammaan meel kasta aad joogtaa inta masjidkan qayb ka qaadato dhan kulli ilaahay xasanaad qaybisa amin herer maansan marka halahan anaga waan la yaqaanaa wax badan aan tarnay ilaahay sababtiisa aan ku tarnay intaana waxaan jeclahay cid walba keedkeed iyo wax yar ee meelaha dhidhiganaysa inay soo bixiso rabbi ma ku dayacay masaajidkan ku qurxi adina ilaahay uu ku qurxinaa insha Allah.